كوحدة كبدة عقتي بارسنولا ايا وار عصب كسو سارتي حالة دا حيديها كوحدة دا اي بدري ايا فيران توريز او لابدو با كومقنا عابقا كورونا فيروس وارك فرحادو اتاقرياشا كوحدة سي ايا ان بارسنولا اي شاقسي ان فيران توريز ايا بدري لابدو با كعاف ماد قمان حانون كاسي او يسفر دونان مقالة دا رياسي وغيب قاتان سوبر كابكا افردماتكا او اي ريال مدري لعياريان اربعادا توريز ايا بدري ayaa labaduba laga qaadi doonaa jijaabada dhinaca tam ahaanshooda ciyaareed ah Bedri ayaan ciyaarin kulan rasmi ah tan iyo bishii September halka Torres u dhawaan kaga soo biiray kooxda Man City Torres ayaa kulankiisa ugu horeeyay Barcelona u noqon kara midka galaasikada hadiiba uu ku baaso tijaabada tam ahaanshiisa shaacinta Barcelona ee shalay ayaa ahayd in heshiis cusub ay ka seexdeen Samuel Umtiti istamarkana daafacan Faransiiska ahay mushaar dhimis sameeyay ayaa ka dhigan in kooxdu ay awood u leedahay in ay Torres diwaan gashato dhinaciisa Bedri ayuu xil ciyaareedkani ku yahay mid aad u adag oo ay dhaawacyo daris la noqdeen 19 sano jirkaasi ayaa 4 kulan ciyaaray ilaa haatan 2 kulan oo La Liga iyo 2 kulan oo Champions League